kulanto wanaagsan <imitation> daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan <imitation> qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn muxuu yahay hubka culus ee soo galay gobolka bakool ee koonfur galbeed ee dadka deegaanku ay hor taagan yihiin qurac joome maxaa ka jira etobiya miyaa hub hor la soo gelisa gudaha soomaaliya lixda baabuur ee candhameydlayaasha lagu arkay gobolka bakool waxa ay sidaan dadka hor taagan oo qaarkood aynu la hadalnay ayaan kuu soo gudbi doonnaa wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn maraykanka oo ku dhawaaqay itoobiya inay halis ku tahay maanta soomaaliya waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa wakiilka geeska afrika e maraykanka oo ku dhawaaqay go'aan lamafilaana iyo itoobiya inay duulaan cad ay ku soo qaadday badda cas iyo biyaha soomaaliya xiisaddii awal ka jirtay soomaaliya ee dagaalka argagixisadan uga dartay warbixin aad u culus ayaan kuu soo gudmi doonnaa wararkeenna kale

oo gaadhsiiya dadka soomaaliyeed si ay kuula daawadaan bakool ayaan toos idiin geynayaa iyo sidoo kale lix candhammaydloo lagu arkay degmada qurac joome ee gobolka bakool halkaas oo dadka deegaanku ay ku hortaagan yihiin sida wararkii ugu dambee ay muujinayaan wararka naga soo gaaraya gobolka bakool ee soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in hub hor leh gobolkaasi uu soo galay etoobiyana ay keentay kaas oo lagu markaasi waday gaadiidka xamuulka ee loo yaqaano candhameydlayaasha ilaa lix gaari oo candhameydlayaala ayaa la soo warinayaa inay ahaayeen dadka deegaanka ayaa u sheegay suldaanka tifi inay arkeen ilaa lix gaari oo ka soo tallaabay dhanka xadka labada waddan isla markaana gaahay degmada qurac joome ee gobolka bakool wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku sii darayaan in hubkaan la geexero ay ciidamada etoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaas halkaas oo ilaa iyo hadd ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiya beelaada waa ciidamo maleeshiya beeleeda oo is-abaabulay ayaa is-horostaa ku sameeyey waxana isku dayeen inay baaritaan ku sameeyaan laakiin ciidanka etoobiya gelbinaya ayaa diiday guud ahaanba in la baaro candhameedlayaashan kor ka dadan oo aysan ogeyn waxay wadaan wararku waxay intaasi ku sii darayaan in lixdan baabuur waa lixdan gaari ee hubka lagu geeyo bakool maalma hanba ay ku sugnaayeen magaalada godey ee gobolka shabeella dawlad de deegaanka soomaalida waxaana ugu dambayn la soo geliya gudaha soomaaliya iyadoo ay gelbinayaan ciidamo fara badan oo itoobiyaana lama oga ujeedka hubkan mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee, da ee ku sugan gobolka bakool horay etoobiya ayaa hub u soo gelisa gudaha soomaaliya gaar ahaan galmudug iyo buntland oo gaadiid lagu geeyey saanad ka timid dhanka adis ababa hubkaas ayaana mid ka mida lagu beleleqaystay caabudwa laakiin kii galay garowe iyo midka la belleqeystay waxa ka awood badan hubka soo galay bakool sababtuay tahay laba candhameylle iyo laba candhameyle ayay ahayn laakiin baabuurtan waa lix candameylle oo kor ka dadan oo muujinaya in ciidanka etoobiya ay si weyn u ilaalinayaan dhowr iyo labaatan cabdibila ayaa la socdo markaasi ciidamo ay saaran yihiin dadka deegaanku waxay sheegeen in arintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh ujeedka hubkan ma jiro hadal ka soo baxa weli arintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan u dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda xiisaddan ayaana dhowaan weji cusub u yeelatay ka dib markii soomaaliya heshiis difaac la gasha masar oo ay ishaayaan etoobiya waxayna taasi keentay in maamulka abey uu qaado tallaabo kale oo dheeraada oo ka mid a in ciidamadiisu ay la wareegaan garoommada diyaaradaha gedo sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo militari ay bilaabaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo diiday inaan waraysi ka qaadno dadkana aan u soo bandhigno ayaa noo sheegay inay indhahooda ku arkeen in baabuurta hub uu saaran yahay iyaguna ay og yihiin laakiin ciidamo qaab beeleed u abaabulan oo beesha jajeelo ka soo jeeda ayaa isku daya inay weerar ku qaadaan laakiin ciidanka itoobiya oo aad u badan aadna u hubaysan ayaa la soo waranayaa inay is-horistaag ku sameeyeen una diideen guud ahaanba sidoo kale nin sargaala oo etobiyaana oo hoggaaminaya baabuurtaanan la socday ayaa la soo warinaya inuu shir gaara la yeeshay qayb ka mida odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada qurac joome gobolka bakool iyo sidoo kale deegaanno kale oo ka tirsan bakool odayaal ka yimid saraakiil magaalada baydhabo ka tega ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada qurac joome gobolka bakool waxaana wararku sheegayaan in saraakiishan ay ka idmo yihiin xafiiska lafta gareen hogaamiye cabdicasiis isaguna uu u wakiishay in hubkaasi ay soo geliyaan sida warbixintu sheegayso gudaha koonfur galbeed lama oga siday wax noqon doonaan arrintaasina waxay ku soo aadaysaa xili magaalada muqdisho ku sugan yahay cabdicasiis isagoo ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga ee qaranka soomaaliya lama oga in su'aalo laisku weydii doono hubka ku soo qulqulaya xuduudaha soomaaliya hogaamiyaashu waxay ka og yihiin wallow la leeyahay vila soomaaliya way ogtootaan qudheydu aba waa suuragal inay la socotaba wixii ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbi doonnaa wararkeena kale aynu eegno ergeyga maraykanka ee geeska afrika ninka lagu magacaabo general maychel oo waraysi dhowaan bixiyey waxa uu si gaara u eegay xaaladda cakiran ee ka jirta geeska afrika iyo duulaanka qaawan ee etoobiya ku soo qaada badda cas iyo biyaha soomaaliya iyadoo ay soomaaliya ka jirtay xiisad culus oo ku saabsan dagaalka argagixisada iyo sidoo kale qodobo kale ee arrimaha siyaasadda soomaaliya ah saldhigen ay ka samaysaan waqooyiga soomaaliya kooxaha daacish oo laba jibaaray sanadkii la soo dhaafay xeeladdii ay ku wajahayeen soomaaliya khilaafka u dhaxee soomaaliya iyo etoobiya wuxuu khatar gelinayaa arrimo kala duwan xitaa khatar kaliya ma ahane wuxuu halis gelinayaa dhismaha midowga afrika ciidanka beddelaya admis e e o som wuxuu sidoo kale khatar ku yahay dagaalka ballaaran ee ka dhanka al-shabaab sidaas waxaa yidhi ergeyga maraykanka u qaabilsan geeska africa general michael etoobiya waxay caddaysay inay tahay cudud aad looga baqo gaar ahaan koonfurta soomaaliya halkaas oo ay ka dhaceen dagaalo al-shabaab haddana mowqafka sii kordhaya ee cadowtinimada leh ee etoobiya muujinayso ee ku wajahan soomaaliya wax caqligala ma ahan sidaas waxaa yidhi generaal makel etobiya waxay gacan weyn ka gaysata waan ognahay la dagaalanka al-shabaab waxanadadaalodakalaalyen waxay dadkooda ka ilaaliyeen inay dhulka soomaaliya al-shabaab gacanta u galo laakiin waxay ku bedeleen arrin fool xun suurtagalna ma ahan sidaas waxaa ku dooday ninka lagu magacaabo ee generaal maechel jeneraalkan oo sii hadlaya ayaa yidhi soomaaliya waxay wiiqda waan og nahay dagaalkii al-shabaabna way ka guulaysatay arrimihii siyaasaddana weli wada hadal ayaa ka jira waxaase intaa dheer ku guuldaraysiga arrimaha taagan ee muhiimka iyadoo ciidamada soomaaliya laga yaabo inay gobollada ka saaraan haddana ma heestaan awood badan laakiin labadii sane ee ugu dambaysa awooddoodu koray u sii kacday waxaana lagu aaminay inay dagaalka iyagu hoggaamiyaan taasoo u ogolaanaysa in al-shabaab ay ka saaraan dibna u soo celiyaan awooddii ay ku lahaayeen soomaaliya ka dib markii kooxdu ay ku baaheen deegaano badan waxaa taasi ka sii daran in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu markaasi ee u qiray oosle isagoo -is jooga dalka norweyn inuu xelal sare oo dawladeed ka dhigay aas aasayaashi taasoo ula jeedo rag xelal ka haya dawladda soomaaliya oo ka tirsan algagixisada waa siduu ku dooday taliyahan warbaahinta v o a ayaa waraysi dheer ka qaaday sidoo kale waxa uu yidhi waan ognahay xiisaddu saamayntay ku yeelatay geeska afrika iyo sidaysan suurtagala ku ahayn in hadda laga guulaysto laakiin arrintan waxay ka sii daran tahay dagaalkii lagula jira al-shabaab fursado ayay heleen waan ognahay laakiin innagu waxaan ku dadaalaynaa sidaan u xooji lahayn in soomaaliya nabada iyo etoobiya dirisla aanu uga shaqayn lahayn ma sheegin genaraalkan inuu wada hadal arrintan ka galayo aba uu la galayo soomaaliya iyo etoobiya laakiin wuxuu ku tilmaamay khatar cadiima iyo sidoo kale go'aan halis badan oo u baahan in feejignaan dheeraya laga yeesho waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib aan ka faahfaahi doonnaa haddii alla qadaro wararkeenna kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha soomaaliya haddaba daawadayaal magaalada muqdisho waxaa ka furan shirka madasha wada tashiga qaranka ee soomaaliya waxaa diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada dagaalka shabaab duulaanka etoobiya يا إيه قد بكر أو مهمة أفرته جامي يا قبلات أيها كل صغار مجالا ذا مقدشة وراح وصا إيه يا إني سويت إن إيه؟ وده هذا الطوصا يا إيه شان سعيد دني يا إيه صدق كله مدحونها الصومالية إيه يا جونا أي جرودين كان نقدان وهو جامي يا شكلة حسن شيخ محمود وحكجو أنا لليه إنه قاتجو أنا ووين أو كل صافسن qodobadaan sidii loo xooji lahaa aba heshiis shirkaan looga gaari lahaa lama oga heshiiska la gaari doono nooca noqonayo waxaa wararku sheegayaan maadaama shirku hadda uu furmo ilaa birrina uu soconayo ilaa biri dambe labada maalmood ee ugu dambe in diiradda lagu saari doono arrimaha doorashadoo kaley maalmaha ugu horreeya qodobada looga hadlayona ay yihiin arrimaha ammaankaoo kale arrinta etoobiya ayaa sidoo kale la soo waranayaa إن إتهاي قدب حساسية بحيثان كعيدن كأدمس إنه قام يشوي تاجيران أي مهمة عيدن كيتوبيان كأدمس مركز سكتر سنة بحان وقدب كلو إيش اللي جوه هيو وحي قصة كردو ونجد دورنا بنك كله دو دولة الصومالية محيو تاجر تا إمارات كعربت دولة الصومالية أيها سكر الأوعى باريسي ويرد تضباط كان لجو قاضي جريج سفير كإمارات كا كعربت إدلك السودان kaasoo lagu eedeeyey ciidamada dawladda suudan bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda garab istaag ayaa loogu muujiyey imaaraadka carabta waxaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ka soo hor jeeddo xadgudubkan oo ka soo hor jeeddo xeerarka caalamiga iyo diblomaasiyadda jamhuuriyadda soomaaliya waxay cambaaraynaysaa weerarkii lagula markaasi kacay xarunta safiirka imaaraadka carabta ee qartuum iyadoo xaqiijisay ciidamada adag ee ku xadgudbay shuruucda iyo sidoo kale dhaqanka caalamiga waxay sii raacaysa dowladda soomaaliya waxay markala xaqiijinaysaa mowqifkeeda adag ee ka dhankaa falalkan kuwaas oo ah jibinta cad ee shuruucda caalamiga imaaraadka carabta ayaa horay si caro leh uga fal celiya ka dib markii la weeraray oo si xun loo waxyeelley guriga safiirka ayartuum imaaraadka carabta wuxuu si kulol u cambaaraynaya weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday hoyga uu magaalada qartuum ka deggan yahay ayaa lagu yidhi warbixintan ciidamada suudaan ayaa iska fogaya eedaynta loo jeediyey waxayna ku jawaabeen inay cambaareeyaan ooay beeninayaan eedaymaha imaaraadka carabta waxayna intaasi ku dareen in aysan bartilmaameedsan xarumaha diblomaasiyadda iyo hay-adaha qaramada midoobay ama hay-adaha mutadawiciinta oo aysan u rogin saldhigyo ciidan xiisadan ayaa u muuqata mid kaloo culayskeeda leh sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya lama oga xaalku meesha ku biya shuba doono wxku soo kordha wararkaas daa wadayaal waandii shoo gudbi doonaa oo dib aan ka faafaahi doonaa dhinaca kale markaaneegno ee wararkeena kale waxaa soo baxaya in madaxweynaha puntland tegitaankiisa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari diyaargarow xooggan ay muujiyeen ciidanka b s fta amarre xooggan ayuu bixiyey taliyaha ciidanka b s f maxamuud diyaano xogo culus ayaa hadda sheegaya in magaalada boosaaso xiisad xooggan ay ka taagan tahay ka dib tegitaankii siciidani arrintaasina ay tahay in ay jiraan iskudayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dagaal uu ka qarxo magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waa ififaalaha muuqanaya hadda marka la qiimeyo weeyaan waxaa sidoo kale soo baxaya in ay jiraan dhinacyo kale oo arrintan ku howlan kuwaas oo xal raadinaya oo garaismadu ay qayb ka yihiin iyagoo markaasi doonaya in si nabadgeliyaa madaxweynuhu uga soo laabto magaalada boosaaso waxay ku soo kordha <muchayla> daawadayaal waan idiin soo gudbi doonnaa qaybtaanna halkaan ayaan ku soo gabagabaynayaa ku soo biira suldaanka t v muuqaaladan sheergaraya oo dadka soomaaliyeed gaarhsiiya si ay kula daawadaan waad ku mahaadsan tihiin daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna qaybtaanna halkaan ayaan ku soo gebagabaynayaa ee nabadgelyo